israail ayaa soo saartay hanjabaad adag kadib markii caruur ah iyo dhallinyaro isugu jira ay ku dhinteen toban kalena ku dhaawacmeen gantaal ku dhacay garoon kubadda cagta ah oo ku yaala buuraha golonhayts ee israil haysato sida ay sheegeen mas-uuliyiin israiiliyiin ah ciidamada difaacii israil ayaa sheegay in gantaalka ay soo rideen kooxaha awooda badan ee xisbullah ee libnaan uu ku dhacay magaalada daruusa ee majdalsamis sheegasadaas oo ay si adag u beenisay kooxda xisbullah raiisul wasaarea israiil benjamiin netanyahu ayaa wacad ku maray in ay ka argoosan doonaan xisbullah isaga oo sheegay in qiimo weyn ku bixin doonto dhacdadan ayaa waxa ay awood u leedahay inay dhaliso dagaal dhan walbo ah oo u dhexeeya israail iyo xisbullah kuwaas oo ciidamadoodu si joogto ah rasaas isu weydaarsadaan tan iyo markii uu bilowday dagaalka israil iyo khaza weerarkaas ayaa ahaa kan ugu dhimashaha badan ee ka dhaca xadka waqooyiga israa'iil tan iyo markii uu bilowday dagaalka khaza iyo isra'iil bayaan ka soo baxay qaramada midoobay ayaa lagu sheegay in dhinacyada isxakameynta ay muhiim u leedahay labada dhinac iyadoo laga digayo iskahorumaad ballaaran oo saameeya gobolka oo dhan kaas oo dhaliya musiibo aan la rumaysan karin afyeen u hadlay xisbullah oo lagu magacaabo maxamed cafiif ayaa beeniyey mas-uuliyadda weerarkaas maamulka israaiil ayaa sheegay in dhammaan dadka lagu delay ay da-doodu u dhexayso toban ilaa iyo labaatan jir inkastoo warbaahinta israa'iil ay sheegtay qaarkood ay da-doodu ka yar tahay kahor intaaysan soo bixin wararka ku saabsan saameynta weerarkaas xisbullah ayaa sheegatay mas-uuliyadda afar weerar kale mid ka mid ah wuxuu ahaa mid ay la eegatay xero ciidan oo u dhow buurta harmon oo ku taala soodinta udhexeysa israel iyo lubnaan saldhiga wuxuu qiyaastii saddex kilomitir u jira garoonka kubadda cagta ee guntaalka kudhacay majdalsamis waa mid ka mid ah afar tuulo oo ku taala buuraha golon haytis halkaas oo ku nool yihiin ilaa labaatan ishan kun oo xubnood oo ka tirsan qowmiyadaha darusa ee carabiga ku hadla afhayeenka ciidamada israael daaniel haggari oo booqday goobta uu weerarkaas ka dhacay ayaa ku eedeeyay xisbullah inay been sheegeen ayna dafirayaan mas-uuliyadda dhacdada wuxuu intaas ku daray in gantaalka ku dhacay garoonka uu noociisa ahaa falaqwan kaas oo sida uu sheegay ay iiraan soo saartay oo ay si gaar ah u leedahay xisbullah inkasto israa'el iyo xisbullah ay si joogta isu weedaarsadaan rasaas labadoodana khasaaro ay soo gaaraan haddana tan iyo bishii oktoobar labada dhinac waxa ay ka gaabsadeen ficilo isu bedeli kara dagaal ballaaran oo ka dhaca koonfurta lubnaan mid ka mid ah qowmiyadaha daruusa oo lagu magacaabo sheekh muwaaqif tariif ayaa si caro leh u yiri xasuuqa argagaxa leh wuxuu ka tallaabay khadkacas ee suurtagalka ah maamulka saxda ah ma ogolaan karo in dhibaato joogto ah loo geysto muwaadiniintiisa iyo dadka deegaanka tani waxay ahayd xaqiiqda haysata shacabka waqooyiga sagaalkii bilood ee lasoo dhaafay ayuu intaa raaciyey wasiirka arrimaha dibadda israel katas madaxweynaha israel isaaq harsuk ayaa ku tilmaamay dhacdadan musiibo aada u xun oo naxdin leh wuxuuna sheegay in dowladda israel ay si adag difaaci doonto muwaadiniinteeda iyo madaxbanaaneeda dowlada lubnaan ayaa sidoo kalena soo saartay bayaan naadir ah oo ay kaga jawaabayso iyadoo sheegtay in ay cambaareynayso dhammaan falalka rabshadaha iyo gardarada ah ee kadhanka ah dhammaan dadka rayidka ah waxayna ku baaqday in si degdeg ah loo joojiyo colaada dhinaca kasta ah maraykanka iyo midowda yurub ayaa sidoo kale cambaariyey weerarkaas العز شيل سيبيه مخدشه